guddiga amniga degmada dharkeenley ee gobolka banaadir ayaa ka shiray ammaanka degmada iyo kiisas ciyaal weerarada ay ka gesteen gudaha degmadaasi iyaga oo soo bandhigay 12 ka mid ah ciyaalka weerarada kuwaasi oo haatan ku xiran saldhigga degmada dharkeenley maamulka degmada ayaa sheegay in degmada uu ka dhacay fal dil ah oo ay isku gesteen ciyaal weerarada kadib markii ay isku balansadeen qaybo ka mid ah degmada dharkeenley waxaana maamulku intaasi ku daray in tiro ciyaal weerar ah oo loo gudbiyey maxkamadda gobolka damaanad ay ku siidaysay maxkamadda kadib markii dhibaato ka dhex dhacday looga heshiiyey nootaayo markii la soo daayey kadibna ay isbalansadeen laba ka mid ah ciyaal weerarada in ay ku hardamaan gudaha degmada taasi oo keentay in mid ka mid ah ciyaalka weerarada oo lagu magacaabo ciise ibraahim cabdullaahi uu ku geeriyoodo ciidamada ammaankana ay ku baxeen ayna kala badbaadiyeen intoodii kale ciise ibraahim cabdullaahi ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa isbalansiga ciyaal weerarada laguna dilay agabyada ay isticmaalaan ciyaalka weerarada guddoomiyaha degmada dharkeenley ee gobolka banaadir guhaad sheekh xasan ayaa digniin adag u jeediyey odayaasha iyo waalidiinta in ay daba kacaan ciyaalka weerarada ee lagu soo qabto iyaga oo falka ku jira haddii ay dhacdo in damaanad lagu sii daayo in mas-uuliyadda dhibaatada ay geystaan dhallinyarada ciyaalka weerarada ay iyagu qaadi doonaan ciqaabtana ay mari doonaan 14 ahaayeen waxaa lagu eedeeyey in ay si wada jir ah faldembiyad u geysteen dhaawac culus u geysteen waxaa kaloo lagu eedeeyey xeerka nabadgelyada waxaa loo maxkamadda waxay soo qortay xabsi kuheen mar kale 4 bishii lixaad waxaa imaaday warqad sheegaysa in dadkii ay notaayo tageen heshiiyeen ay ka heshiiyeen dhaawac culus waay dibna waa loo soo daayey dadkii la soo daayey laba ka mid ah oo ciise ibraahim cabdullaahi ina faadumo cadow oo habeen hore falka dilka uu ku dhacay wuxuu ka mid ahay dadkii la soo daayey waqtigaas aabbihiisale wuxuu sheegaa u malaynaya in cunugiisa uu arday ahay oo waxbaranay laakiin waxaa lagu soo qabtay 24/2022 warqaddan waa idiin siin doonaa waa la soo qabtay wuxuuna ka mid ahay dadkii markaas lagu eedeynayay inay ciyaal weerar yihiin tiro dhowr jeero horena waa loo soo xiray haddana wuxuu sababsaday ciyaal weeraradii cabdirasaaq cabdullaahi maxamed saaqi waa wiilka dhaawaca ah isagana wuxuu ka mid ahay ciyaal weeraradii la xiray nootaayada tiimka degay oo dacwadooda la soo xaliyey marka la soo daayey haddaba waxaa la yaab leh waalidka markii ilmahooda la soo qabto sida hadda kuwa xiranba 14 waxaan soo xirnay hadda tuun lagu soo xiray oo qaar looga mid a lagu eedeynaya inay dhibkii dhacay dilkii iyo dhaawacii ay qayb ka ahayeen kuwo kalena falalkii lagu soo qabtay 14-kaas waxaa la yaab leh waxaa daba socdaan waalid waxaa daba socdaan xildhibaano waxaa daba socdaan saraakiil ciidan oo dhammaantood sheegayaan inay arday yihiin waxbaranayaan hadda kaamirada dadkaa ku qabateen oo soo duubteen miyday la muuqdeen arday waxbaranaysa muuqaalkooda miyday la muuqday waxaa la yaab leh marka qofkii lasoo qabtay waalidkii inuu imaanayo uu sheegayo inuu arday yahay inuu jaamacad dhigto inuu iskan dugsi sare dhigto inuu dugsi qur-aan dhigto waxaan leenahay cunug kasta oo lasoo qabtaa waa la ganaaxaa ganaax adagaa la ganaaxaa waalidkii yimaado waxaa la samayn doonaa sawiraa laga qaadaa damaanad rasmina oo laga qoraa mar labaad haddii lasoo qabto waalidkaa la xiraa waana la ganaaxaa guddiga nabadgelyada waxay isla garteen mar saddexaad haddii lasoo qabto qoyskaas inaysan u qalmin inay degmada dharkeenley ku noolaadaan waa la musaafurin doonaa waa laga rari doonaa annagoo u daneyneyna bulshada masaakiinta ah annagoo u daneyneyna waalidka laftirkiisa oo caruurtiisa midida isla dhaceyso annagoo u daneyneyna nabadgelyada guud ee degmada waxaan suurtagal ahayn cunug caasi waalideen ah oo waalidkiisa caasi waalideen ku ah in uu inta tooreey iyo manqar soo qaato gabdhihii suuqyada aadaay dhallinyaradii waxbaranaysa inuu dhacaayo marna marna uu midi ku dhifanaayo inaan loo dulqaadanayn taliyaha saldhigga degmada dharkeenley ee gobolka banaadir jimcaale oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in looga baahan yahay waalidiinta in ilaahooda ay uga baqaan qiilka ay u sameynayaan caruurtooda ka midka ciyaalka weerarada waxaana uu sheegay in aysan jirin cid loogu dulqaadanayo falalka dhibaatada ah oo ay wadaan ciyaalka weerarada gudoomiyaha degmada waxaan ku codsanayna inuu soo saaro warqaddaas idoo ofishila oo ganaaxi uu ku cad yahay oo cidda yani maata isan waanu waldulmi aysan lahayn annaguna aan lagu soo qabno faldembiyeed oo aan faraha kula jirin ma keenayno soo qabmayno oo dulmi mayno laakiin canug faraha dembi kula jira oo beriyo wata oo dadkii dilaaya oo dhagax wata oo lasoo qabtay dadka dhahaya ilmeyn waa la dulmiyey wadaaday ahaayeen masaajidka kasoo baxeen ilaahay ka baqaano annagu cidna uma baxno inaan soo dulmino waxaan u baxnaa inaan dadka ummadda qofka wanaagsana aan yani marata ku dhiirogelino kii xun ummadda dhib aan ka qabanno marka
هو دعيان وإلى قدر دعيان لكن جودي وحنقول بعيننا دقمدان إنان عيال ويرو دم بأيسن دباتك جيسن زكريا أحمد موسى تي في قشبلة مقدشو.